maalin wanaagsan asxaabey sidaa u dhantihiin nibankii c j i war cusub ayay keeneen oo ah in qof kasta oo doonaya inuu lacag la baxo ama dibosgareeyo oo loogu baahan yahay boqolkiiba labaatan marka hadda sidaan markaad usoo gasho kale wuxuu kuleeyahay the room is upnormal marka massagkan ayay soo direen xalay shan saac ka hor sidaad u jiedaan ay ku faahfaahinayaan in qof walbaba looga baahan <muchas> yahay <muchas> qofkii dubosgaran amawasdrwel sameynayo intaba marka hore laga rabo akoonkiisa intuu lacag ku jirto tusaale hadday akoonka ku jirto boqol dolaro kale waxaa lagaa rabaa labaatan dollar inaad ayaga u dirto hada laba ku jirtn waxaa lagaa rabaa afartan hadday kun ku jirtan waxaa lagaa rabaa boqol marka waxaa la yaab lah haddii sidaas lacag ay u rabaan waxay sameyn kareen qofka akoonkiisa in ay ka jartaan laakiin waxaa qof kasto fajac iyo la yaab ku noqotay sababta ay u dhahaayaan lacag kale soo dir sababto a middaanba ku jirto waa lacag middaan ku jirto waa lacag haa marka middaan maxay ugu goosa waayeen hadda ani saddex boqol ay gu jirto balaniga marka haddee raatana go e, ka goysti kareen soo maaa ma sameynayaan sidaas ma sameynaya marka waa shuqul tuuganimo oo inta badan lagu yaqaano maaa dadka skaamka ah waa isbedeleen maxuma laakiin waxaan qof kasto kula tali lahaa inusan laca dirn inuusan lacag diran waxyar ka horn la xiriira waxaa dhaa niman ya koonkeyga ka jarta soo maaha marka balanciga aada sheegeysaan akoonkey ka jarta marka macnaa waayiha dhehen waa wixii jawaab ahna waa ka sugen laakiin qof kasta oo isticmaalo sii joone isa waxaan kula talin lahaa inuu ayaga la xiriiro uu dhaho anaga lacag mahayne ee akoonkeena ka jarta qof kasta sidaas dhaho waxaa laga yaabaa inay aqbalaan laakiin lacagtii hore lacag kale igu soo dar taasi macquul maaha marka qof kasta waxaan kula talin lahaa inuu dhaho lacagtaad rabtaan ama lacagta boqolkii labaatanka ah fadlan akoonkayga ka jarta marka wabilahi towfiiq intaas sameeya